safiirka Soomaaliland fadhiga dalka Djibouti Cabdifataax Saciid Axmed oo maanta wareysi kooban siiyay telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay safiirka xigeenka dalka Ruushka oo safar ku yimid Soomaaliland iyo meelay ay soo kormeeray ujeedada ay u yimaadeen. Cabdifataax Saciid Axmed ah safiirka Soomaaliland fadhiga dalka Djibouti wuxuu faahfaahiyay xeerka wanaagsan ee uu furmay Soomaaliland iyo Ruushka, wuxuu tilmaamay inay tani tahay siyaasadaha lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca maalgelinta iyo arrimaha xeerka caalamiga ah. Safir kuxigeenka u fadhiya jamhuuriyadda Djibouti ee dalka Ruushka oo isaga uga wakiila Soomaaliya iyo Soomaaliland iyaga ayaa ka wakiila iyo waxa la socda nin advisor ah oo runtii ka sarsan diblomaasiyiinta safaaradda. Runtii socdaalkaygu runtii wuxuu ahaa ama ujeedadiisu ahayd in runtii xiriirkii soo jireenka ahaa aan soo celinno. Waftigaana runtii waxayna soo booqday meelo badan oo taariikhiyana oo gobolka saaxiibada caasimadiisa Berbera ay ugu horeysay dhakhtarkii xaafadda Mooska la oran jiray dekedda oo 300 oo mitir ay dhiseen madaarka meelo badan oo beesi ay ku lahaayeen. Runtii waxaan wuxuu ku koobnaa safarkaas ama u daarnaaba in aan runtii xiriirka xoojino soona cilmi xiriirka runtii muddada inta dheer laga joogay Soomaaliland iyo dawladda Russian Federation kaba. Runtii aan jecelnahayna inaan sii xoojino maadaama safarkan waa safarkoodii u horeeyay. Rajeynayna dawlado kalena runtii inay iman doonaan Soomaalilandna runtii si madaxweynuhuba markay la kulmeen u sheegayba Soomaaliland waa open for business, Soomaaliland cid walba timaado soo dhaweynayna. Waxa weeye dalkiin waa ogtahay waxaa ka jira shaqo la'aan fara badan, 6,000 oo arday sanadba jaamacadaha ka soo baxa, mashaariicda investment la galiyay ayuu baahan yahay. Marka cid alla cid waxna la qaban karaysa, runtii diyaar baan u nahay inaan dalka ku soo dhaweyno dowladda doonta wahaataa dowladda. Dhinaca kale, wuxuu faahfaahiyay safiirka Soomaaliland fadhiga dalka Djibouti Cabdifataax Saciid Axmed waftiga safiirka xigeenka dalka Ruushka u fadhiya dalka Djibouti iyo ka qaybgalkii xafladii shirkadda DP World ay kula wareegaysay dekedda Berbera. Adduunkuna waa interest ama wax kala faa'iideysi baa jira. Dowladuhuna waxay leeyihiin interest ay u gooniya marka dal doonaya xiriir la sameystaan. Kolley dabcan de waxaa jirta sabab keenaysa in waddanka xiriirkiisi ay soo celiyaan ama ay runtii dhisaan ama ay wax ka qabtaan waddanka labada dhac isdhaafsadaan oo kale haday noqoto ama siyaasad ama ganacsi ama maxaa hayda waxyaabaha badan runtii labada dal faa'iido u noqon karaya. Marka kolley taasina runtii waxa weeye arrimaha diblomaasiyadda ayay ka mid tahay. Wax walba runtii halkan kama sheegayo, waxaan insha Allah rajeynaynaa wax wanaagsan ka soo bixi doona safarka iyo kuwa kale dowladaha kale runtii iyagana aan soo wadno oo dalkan runtii insha Allah insha Allah wax ka qaban doona. Ambassador Wufti waxay la kulmeen iyadoo dekedda DP World lagu wareejinayay Berbera, qayb ay ka ahaayeen bal iyaga dareenka isbarbardhig ku samee maadaama Ruushku horey dayactir ugu sameeyeen ama dhisme ku sameeyeen dekedda Berbera iyo wareejintii ay kasoo qayb galeen. Runtii wareejinta waxay dekedda Berbera 12-kii bishan aan ku jirnay May waanay la kulmeen safarkooda. Runtii uma daarnayn taa la moogta booqashay inay arkaan dekedda, laakiin waxaad runtii kulan aan la kulanay dekedda maalinta la wareejinayo anagoo booqashada iyada 4 aan nimid oo ahayd bisha 12-keena nasiib wanaag dekeddii la wareejinayo oo la DP World runtii la wareegso kulankaasina runtii aad ayay ugu farxeen waana soo dhaweeyeen maadaama investment badan Soomaaliland la gelinayo iyaguna runtii tusaale ahaan baa noqoto dawo ku dhiirigelinaya ganacsatadooda. Kale markaan sheekaysanay si gooniya in ganacsatadooda kale halkan yimaadaan wax ka qabsadaan Soomaaliland waxyaabaha badan ay runtii laga faa'iideysan karayo haddii noqoto saliidoo kale ama waxyaabo kale oo badanba. Tusaale ahaan baan taa soo qaatay in runtii ay laga faa'iideysto maadaama waddanku u baahan maalgashi. Marka runtii wax weyn baa ugu koray runtii waxay ahayd arrin runtii mucjisa ah.